waxa meesha lagu garaacayo waa mid ka mid ah ciidamada yahuudda oo magaalada Tel Aviv dhaxdeeda waa mid ka mid ah ciidamadii ku soo waashay dagaaladii marinka qasa ka socday ra'iisul wasaaraha yahuuddu waa soo jawaabay xamaasna way ka soo daba jawaabtay dab iyo qiiq iyo hur iyo taayireen lagu gubo ayay magaalada isu bedeshay sababtu maxay tahay marka muqaalka aad kula wadaagaya allahu akbar السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأد السلام يا دمانتين شعب كسوة مالي يدو رمضان كريم رمضان جميل نبي جينا عليه الصلاة والسلام عن قوة صلينا وحالي حسوسنا يا حدي أد ما أنت أفرطي سحور تادنو أي ديار سنتهي وحاد أغاتا إني درس كاقيهين أغوامو أنا نحالينا أفرين سحور أو ديار سنين ما أنت أنا نلصو ملا دات كاس أنك عانت أفذنو يانن إلابين muqaalka no share gare like tan ugu badi si uu u gaaro dad kale oo aad u tir badan oo Soomaaliyeed isla markaasina ay nagu la garab istaagaan farxadda iyo heelka walaal ee la garab taaganahay shacabka reer Falastiin ee walaaladeena soo dhawaada bishaaro bishaaro ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga jago aad inkam lacag ka sameyn kartid ma kugu yaraa dhaqaalaha ma ku daashay shaqaalanimada hadii ay jawaabtaadu haa tahay manager Saadi Xirs wuxuu kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga jago ku shaqaysan kartid oo waliba diyaar ay kula tahay in ayadu ku barayso qaabka aad u shaqaysan lahayd macallin free ahna ay kugu qabatay manager Saadi Xirs lambarkaada shaashada ayuu ku qoran yahay linkigana hoos ayaa idin soo dhignay idin kugu fududeynay si aad ula xiriirto manager Saadi Xirs ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah maadaama aad taleefan haysatid internet free-na ay haysatid aad iyo aad walaalayaal sida hordhaca barnaamijkayga ku soo aragteen ciidamo aad u tiro badan oo boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada yahuudda oo ka dagaalamayay marinka qasa waxaa la socotaan in badan oo ka mid ah ciidamadaas inay ku dhaceen cudurrada dhimirka oo qaarkood ay isla wada hadleen qaarkood saxarada iyo kaadida ay cishan waayeen qaarkood cisbitaalada iyo macnaha waxa weyn dhakhaatiirta cilmi nafsiga ay daaweynayaan cisbitaalo u yaalaan waxaa sidoo kale la socotaan 520,000 oo shacab yahuud ah in ay la daala dhacayaan xanuunada cabsida iyo walwalka waxaa soo dhan warbaahinta yahuudda ayaa soo bandhigay oo la iskuma haysto haddaba waxaa ka dhacday magaalada Tel Aviv ninkan halkan idinkaga muuqda oo sida marada gudaha dhaxda ku tahay qaawan waa mid ka mid ah ciidamada yahuudda kuwii ka dagaalamayay marinka qasa ka dagaalamayay waa ciidamada sida la sheegay ku soo dhaawacmay isla markaasina uu ku dhacay cudurka dhimirka uu ku dhacay magaalada ayuu ku soo baxsaday isagoo qaawan oo dee buumo kaliya wata iyo maro yar oo kororka uga xiran magaalada ku soo baxsaday waxaa la socotaan shacabka yahuudda iyo ciidamadoodana in la kala ilaalinayo biryahan oo mudaaharaadii aad u badan ay ka socdeen muuqaalka aad kula wadaagi doonaay kan oo iska waalan oo socda baa wuxuu isku dayay inuu u hanjabo dhalinyaro yahuuda oo meel fadhida magaalada uu ku soo baxsaday dagaal buu damcay inuu galo waa ka hadda marada gududan wata fiiri la isugu tagay waa ka ninkaas oo feeray mid baa gadaal ka qabtay waa la isugu tagay sidaasaa loo jukay oo la garaacay macnaha dhimir ahaan isagu uma joogo waa ciidamadii ku soo waashay oo xanuunada dhimirka ka soo qaaday madaaficdii jamaahiirtu ay la dultaagnaayeen ciidamada maamulka yahuudda ee ka dagaalamayay marinka qasa nafta markuu u yaabay oo la garaacay ayuu sidaa magaaladii u dhex orday oo uu baxsaday wakaalada daba ordayood arkaysaan ilaa halkaa la sii daba ordayo allahu akbar allahu akbar allahu akbar waxaa soo dhan waxay noo muujinayaan nasrigii ilaahay oo subxaana wa tacaala soo dhawaaday maanta shacabkii yahuudduba hadday ciidamadii macnaha ayaga la jiniska u ahaa oo dagaalka ugu jiray ee magaaladoodii ku dhex garaacayaan oo ay kula dhex dagaalamayaan horta waa nasri ilaahay waxaa kale too rabaa markii inaan idin la wadaago waxaa la socotaan in Netanyahu uu ku hanjabay Rafax halkii dadka masaakiinta ay soo barakacnay deganaayeen ee Rafax ahayd in ciidamadiisu lugtu ay soo geli doonaan runtii aad iyo aad bay dowlado fara badan oo reer galbeed oo markii hore gambarraga gaaban la daba socday yahuudda ay uga soo horjeesadeen oo Mareykanku ka mid yahay oo uu ka mid yahay waddanka Faransiiska iyo waddamo kale oo reer Yurub ay ka mid yihiin markii uu yiri ciidamada lugta aan ku soo gelinaa waxa uu jawaabay wasiirkii arrimaha dibadda ee Mareykanka baa u jawaabay wuxuu yiri xitaa haddii ciidamada yahuuddu Rafax inta soo galaan ay qabsadaan waxaa maanka ku haysan oo aad ogaataan xamaas inaysan sidaa ku burburinin oo ay sii jiri doonto dhagaha loogu dhibcay markaysa meesha marka waa lagu kala booday yahuuddu waxay filanaysay waxaanan ahayn
بوزارة أريمة هدبت أمريكا كلا كولانت نتنياهو مركا وحكوسي أتكستي هذا الكيسة إن رفح أي قليان سوحا قراتما وحكوسي هنجبي إن رفح أي قليان أو أرنتاس آني هبا يراتيه غرغورتن كالي دونين إنتا مركو يري مدحوينها فرانسيسكا با أسو جوابي ولي بدقنين ويو أدري وحاقو يري حدي إذا مدي سوى إسكو ديان إنا حقا نصور دقاقان سمركا شعب كاس مساكين تأماشا لوغلو وريغا أما الله يو أرنتا سوحا إنو قنسا دنبية دقال ليه هلو قدبعي سوركي ميسيد مركا مركز تمركا هذا لذن إن هودا لسوى مرنا يو وحا هو صعودو إن وضا هذا لسمايو ومعناها لو وضا هذلو سمركا محابيسة لك لهيستو لوسوك لدايو حماس اسمه بقى اسم والين بقى مريكانو أما أدوه سوى هذل أما فرسيسة سوى هذلو إساقة أتهالله أما يقول حيليهين موقف كنقوة عادي هاي وبنانكا أيو يالله لغمانا يابا إنا كلابانو موقف كاسو أح إن آنو جيري دونين وح محابيس اسوى دارس ليرادو تبادل وح ليرادو إن آنو جيري دونين إنتا دقالدن أي سعودان أي مدافيعدو أي نغو سعودان لغمان يابا إن وحو وضا هذل أح إي إسنافسي محابيس آن ليالنو ما ملك يهود ودامن دي دحدي حادين توقنا ميوودا جارسين أريتا كان اللابان مينو أي ليهين شروط دوضو مركا وحو واي حدي للربو إن محابيس آن كالعشنو وإن حبت جوجون وارتا لسمعيو قيدا ماذا يهودون ديگانا دا نظا أي كبحان لبدا دان الله يسوفرو أو شعبكو سن نبدون أي يسو سعودان حدي سان أهين يهود جيد كي جارتو مراحا كسو دات ساتو حماس هل كاسي استاكتي وي حدبا انتا مركي دعضي محا كدعي مقالة تل أفيف مقالة تل أفيف وحا كدعي وحا نظر كيسان وصوردي شعبكي رير يهودت او كسهور جيسدي هذا الكي أها إن رئيس الوزارة يهودو او كل واقع عيدة مديسو إن اي قلي دونان رفح وحاضر كيسان على مدي باساس لولو الأرضايا مقالة دي باساس لولو الحياة عيا وحا نأغوض أر كيسان او صورو إذين مغضو ومظاهرات شعبكي اي كسهور جيدان رئيس الوزارة هن مامولك يهودا ولبا وحا اي تاغيهين نكن نمسي هور تاغنان كرو هذا ان مالين كور وحي صوبا لغن جماهير تحماس وحي صوبا لغن ان او دنتي ميت كميدا داتكي محابيس تا ايه ايهين ان او دنتي ان او دنتي ان او قبابسي نقطي ايه داودي او ادو ويراد او قيد ان او دنتي مركا ايه وحي سمين عيان ماشا ايه اللمبرد اي تامنا ايوي قانان حماس عادي ما لمبرد اي تامنا عيان ويه قانان لمبرد ادك باي تامنا عيان لمبرد اي تامنا وحواي وحيلين محبيس هبل بعد نتي مي عيسو ساسي هاي دا اديسو انتاس اي تاي عنا الان بو نتي بي الان بو نتي داو الان بو نتي شعبك يهود هالكاسي او دا كفرنا يا مركا الحمد لله سو مركا ان حماس لله اللوه با ان اذا كيس واي ارنك لوه وحما انت لدح دحادنا يا او لك الالالنا يا شعبك يهود يا عيدنك معناها شعبك يا اوفا فكان عيدا مذيبا هرتنا منك يهود احد دباتوين كاسا هستا حقا ايو دباتي كجيستين dibaat baan bay geysteen ayaguna oo dad masaakiin ah waxba aan galabsan bay madaafiic inta la dhaceen la dhaceen la dhaceen dakum iyo dakum ka dhigeen deegaanad dhan oo dhisna bay sakadihi iyo wuxuu dhanba dhulkii lagu dhismeen waxaas waxa ka keenay marka waa xanuunka ayaga dhaxdooda haysta waa xanuunka gudaha ka haysto ba keenay inay wax walba oo caadifada oo ay qabaan ee shacabka kula dul dhacaan hadda wasaaradda arrimaha dibadda yahuud oo kale waxay ku andacoonaysaa oo ay leedahay sheekadii meel kale u bidish waxay leeyihiin aan maxay tahay dawladda Spain oo kale wadanka Spain aan Ireland oo kale aan maxay ahay tahay jasiiradda Malta oo kale wadamada noocaas oo kale waxay leeyihiin waxay isku dayayaan inay dawlad u aqoonsadaan Falastiin bay rabaan bay leeyihiin waa calaacal waxa soo dhan marka waa xanuun ayaga gudaha ka haysto laakiin in xanuun ka hadba meel fayraskooda ay u gudbiyaan taa waa warbixinta guud waxaan rabaa marka hal arin oo muhiim ah inaad idin ka dibgeeyo arinta muhiimka ah rabeen inaad idin ka dibgeeyo waxa waaye mareykanka iyo faransiiska maxay iska bedelay anagu og qaar ka mid ah ciidamada faransiiska inay ka dagaalamayeen xataa sawiradoodii iyo muuqaaladoodii la soo bandhigay inay ka dagaalamayeen marinka qasa oo dagaalka qayb ka ahaayeen qaar kood mareykankana aan ognahay in pilinis lacag ugu yeebo hayay maamulka yahuuda si marka ay naftooda u difaacaan sa aygu sheegan waaye maxaa isbedelay oo haddirtaa mareykanka iyo maxay ahayto faransiisku ay uga soo horjeesadeen dhaqamadan ay ku dhaqmayaan maamulka yahuud maxaa sababay waxa sababay laba arimood
arinta koobaad dhaqaalahan iyo lacagahan pilliniska ay ku bixinayeen maamulka yahuuda balanka wuxuu ahaa in marinka qasa intay qabtaan maamulka yahuuda la hoos geeyo xamaasna la tirtiro lacagtu waxa lagu bixinayay waxaasi ahayd tii markaa meshay ka muuqato waa ay socon wayday talabaadna waxa waaye dowlad kasta waxa ay ku dhisantahay waa shacab shacabkii baa ka soo horjeesay shacabkii mareykanka iyo faransiiska iyo waxay leeyeen lacagaha canshuur ahaanta anagana looga qaado dhici mayso in masaakiin lagu laayo idinku isa soo hagaajiye canshuurta anaga aan bixinayno macquul maaha in inta dowlad kale loo dhoofiyo shacab masaakiin waxba aan galabsan guryahoodii iyo sakadahoodii lagu dumiyo wax dhacaya maaha dee shir walba la isugu imaado fiiri nin kastoo mas-uul ah ama dowladda maraykanka ka tirsanaado ama faransiiska ka tirsanaado ama waddamo kale oo yurubtaas dhexdeeda ka tirsanaade markuu yiraahdo shir aad qabatid markiiba calamadii falastiin baa lala soo baxayaa taa marka waxay keentay culays inay kala kulmeen madaxdii reer galbeedku ee yahuudda garab taagnaa in culays ay kala kulmeen shacabkii ayagu ay maamulayeen taa marka maxay keentay in Netanyahu ay la taliyaan oo ay yiraahdaan bal aan wada hadalno oo arrintan qaabkii loo joojin lahaa falkeeda aan galno Netanyahu wuxuu yiri sheekada ma soconayso arrintaas ma soconayso waxa ugu weyn oo laga sii xanaaqayna waxa waaye cisbitaalkii weynaa ee ayan dhaweyta la gelayay ee dadka lagu dhexlaayay qaarna maxaabiis ahaan loo xirxiray saxafiyiin meesha joogtay inta la qabtay la wada qaaweeyey dharka laga dhigay taasuna way oga sii dartay soo marka hadda waxay noqotay in yahuuddii la yidhaahdo laba darar mid soo gal in adiga aan kaa soo horjeesano iyo in waxa aan ku amarna aad yeesho ayagaa marka hadda tala isugu maqan ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in sha allahu tacaala dadkii halka gambar ku wada fadhiyey ee halka dhinac ka soo wada jeeday in maanta rabbigeen qulubtoodii uu kala tafaraarujiyo oo ninba meel u jeesado waa ilaahay mahadi waa nasriga ilaahay iyo ifafaalihiisa ay inoo muuqdo ducadayaanaan ka quusanin dadka aan u duceyno bir ramadaan baa ku jirnaa weliba tobankii dhexe ayaan ku sii jirnaaye ilaahay subxaanahu watacaala ducooyinkeenna inuu naga aqbalana aan weydiisanno in yahuudda ay jabtana ilaahay subxaanahu watacaala aan weydiisanno maadaama aan arkeenna ifafaalla ah in quluubtoodii ay sii kala tegeyso aad baa u mahadsantihiin xaalad halkaasay maanta yahuud ku maraysaa wixii kale soo kordho muuqaalada dambe aan idinkula wadaagi doonaa ramadaan kariim ramadaan jamiil baa idin leeyahay war dadka masaakiinta ah ee agoommada ah ee sidaan u soomannahay nala sooman ee deriska inala ah haddii afurkanaga iyo suxuurtanadu inoo diyaarsan tahay waxaad ogaataan in ayaga waxba aysan meel u oolina dadka noocaas aan ka warqabno biidnillaahi alkariim aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.